kulanti wacan oo wanaagsan ee daawadayaal meel kasta joogtaan waxaa barnaamijkan kooban aynu ku eegi doonaa xaaladda macalinka soomaaliyeed iyadoo aynu ognahay in horumarada dhinaca caalamka ee qofka macalinka iyo waxyaabaha xuquuqaha uu leeyahay inta badan marka la fiiriyo aanay ka jirin hadday jirtana ay awooddeeda aada u hooseyso soomaaliya ayaan barnaamijkan waxaan bal isku dayi doonaa in aan ku eego oo su-aalo aan ka weydiiyo arrimahaasi ustaad faarax adeec warsame oo ka mid ah macalimiinta iyo aqoon-yahanada soomaaliyeed waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda uu ku shaqeeyay macalinka soomaaliyeed dhibaatooyinka soo wajaha iyo isbeddelka ku yimid shantii sane ugu dambeysay macalinka soomaaliga ah marka la fiiriyo xagga duruufaha mushaaraadka iyo nolosha uu markaasi macalinku wajahayo ustaad faarax aad ku soo dhawow ugu horeyn bal waxaad ii sharaxdaa oo sawir guud aad naga siisaa aniga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ee s b c xaaladda guud ee macalinka soomaaliyeed ee maanta bismillaahi raxmaan raxiim waa mahadsan tahay weriye walaahow waxa weeye su-aasha aad weydiisay oo ah xaaladda macalinka soomaaliyeed ee maantay runtii waa su-aal gumballaaran oo maaragta dhinacyo badan in laga eego u baahan duruufaha dhaqan dhaqaale amni bulsho aqooneed marka waxaa la oran karaa si fahamka loo soo dhaweeyo oo la isticmaali karaa philosophy soomaaliyeed oo tiraahda wiilkii jiilaal dhasha reerkoodu wax la qaba yacni xikmaddu waxa weeye wiilka waad ogtahay ilmaha markay dhashaan waa la jecel yahay laakiin hadduu xilligu uu jiilaal yahay oon waxba lahayn biyo lahayn cunto lahayn wax walba lahayn kolley dhibaatada reerkoodu la qabhayaa marka macalinka soomaaliyeedna wuxuu dhibta iyo duruufaha jira la qabaya bulshada soomaaliyeed oo aynaan maanta isaga waramayn xaalkoodu siduu yahay waxaan oran karaa dhibta kale hadda waaba maaragtaa waxba maarayn iyo dadaal baa ka socdo laakiin midda ugu darano macalimiintu maanta ay dareemayaan waa dhibta dhinaca dhaqaalaha waayo macalimiintu duruufo adag oo xagga dhaqaalaha bay ku shaqeeyaan shaqada lahayo oo waxbarasho oo dalka maanta ka jirtaana 90% waa private sector educationka oo ah waxbarashada sida gaarka loo leeyahay waxbarashadu hadday tahay mid dowladeed xuquuqo rights and freedoms iyo madax iyo waxaa ka sugnaan lahaa maaragtaa xuquuqo iyo madax banaani ama xoriyaad baa la heli lahaa laakiin shaqadan private-ka ah oo maaragtaa dadku iska leeyihiin runtii waxaad oran kartaa qofka iyo materialka isku sibaa loowada isticmaalaya marka macalinku duruufaha haysta dhinaca dhaqaalaha waxaa ugu weyn mushaar yaraanta waxaad ku xigta gunna ma jirto oo macalinka gunna heli mahayo overtime ama waqti saacado siyaada hadduu ma helayo hoy maleh shaqada markuu ka gaboobo macalin waxaa arkaysaa 20 shaqaynayay oo iska tegay oo aan lahayn wax howlgab ah ama pension ah marka dhibaatadaas baa macalinka maanta dalka ka jira oo ka shaqaynaya ku hareereysan tii qalabka iyo tii garanaysaa kaleetana waa u dheertahay marka waxaa la oran karaa xaaladda macalinku inkastoo duruufaha aan soo sheegnay ay jiraan marka laga qiyaas qaato burburkii ilaa maantay aada bay usoo fiicnaanaysaa iyadoo socodka diin kale oo tartiib u socota waayo waxaa muuqata in duruufuhu haba jireen laakiin sanadba sanadka ka dambeeya ay kasoo fiicnaanayso matalan fahamka dadka ee waxbarashadu institutionska iyo mu-asaadku siday u horumariyaan marka waa dhinac horumar ah oo socda iyo dhinac duruufo ku hareereysan oo maaragta jira oo dhaqaaluhu kow ka yahay maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee macalinka soomaaliyeed ee gudaha soomaaliya ku nool ee ardada waxbara uu wajahayo waa mahadsan tahay waa run waa jiraan caqabado badan baa jira oo ku hareereysan runtii oo qaar hadda aynu taabanno dhaqaalaha macalinka iyo magaranaysa xuquuqdiisa iyo arrimahaasoo dhan aynu ka sheegnay runtii caqabada ugu weyn oo waxbarashada dalkeena guud ahaan ka jirta waxaan oran karaa waa national education policy aan jirin macnaha siyaasad waxbarasho oo dalku uu leeyahay oo aan jirin siyaasadda waxbarasho ee dalku waxa weeye dalkan maxaa laga baranayaa maxaa loo baranayaa mustaqbalka 50 100 20 waxbarashadan la baranahayo seebay u shaqeynaysaa miraha laga leeyahay marka
qorshayaashaas iyo istaraatiijiyadahaas iyo sida loo fulinayo oo laysku daray baa waxaa la yidhaahdaa national education policy ama state education policy ba haddaad adaaig marka dal aan lahayn hadaf iyo yool waxbarasho iyo sidii loo qaban lahaa iyo ciddii qaban lahayd iyo qaabkii istaraatiijigaha loo qaban lahaa hadda waxbarashadaas waxay noqonaysaa waxbarasho iska socota. Marka dhibaatada ugu weyn waa midaas, waa in la helaa qorshe qaran oo degsan. 6,000 oo arday oo accountancy iyo business xisaabiye iyo ganacsi baratay waa soo saarnaa. Dhaqaalaheennuna oo Soomaaliya oo dhanba waa 5 bilyan. Marka maxaynu xisaabinaa? Xoolihii wax daaweynaya male, kalluunkii wax soo saaraya male, caafimaadkii tabcaan. Marka waxaa sababhaya siyaasadda qaran ee waxbarasho oo aan hagis lahayn, oo meel hadday doonto khalad aadaysa oon tayadii iyadu meesheeda ka dhawaaqaysa. Marka waxaa kaloo dhibta jirta kamida kii dhaqaalaha oo aanu soo sheegnay, macalinka waxaa laga yaabaa inuu 2 geni shaqeeyo si uu survival badbaado u sameeyo, isla habeenkiina uu tuushan galo oo meel kale uu wax ka baro. Marka macalinku ma shaqeeya, laakiin waxaa la oran karaa nafur buu ku jiraa, waa halgamaya. Ma jiro wax network and forums oo macalimiintu ay leeyihiin, ururo isku xira iyo fagaarayaal ay ka hadlaan iyo magaranaysaa, ma jiraan magaranaysaa, oo jaraa'idyo ay leeyihiin, shirar ay isugu yimaadaan, cid u doodo ururo ama mutab, ma jiraan waxaasoo dhan. Marka waa macalinka bes wey, macalinku isagaa isu urura, isagaa isu naada, isagaa isu midda kale. Qaabka shaqo helista macalimiinta baa iyaduna dhib badan ka jirta. Waxaad arkaysaa macalin fiican oo shaqala iyo midaan macalinaba waa u qalmin, oo markaas qaababkeeni iska Soomaaliga musuqmaasuqa shaqada ku helay. Isla shaqada laftigeeda waxaa jira wax adduunka la yidhaahdo job security, oo ah in qofku shaqada aanu hayo ammaankeedu shaqo inaan laga cayirin karin, ama uu haysto heshiis ama contract ama sharciyad ilaalisa. Malahan waxa weye, maadaama aynu nir private sector education weyo, dad baa iska leh. Qofka manajerkaaba ma aragtaa runtii siduu hadba u arko wax maamulay. Ustaad Faarax Adeec, ugu dambeyntii muxuu yahay farqiga u dhexeeya macalinka maanta jooga iyo 5 sano kahor macalinkii joogay ee ardada waxbarayay? Maxay tahay kala duwanaanshaha labadaasi macalin, ama xagga horumarka, xagga facility-ga lagu shaqeynayo nidaamka? Bal arintaas ugu dambeyntii noo sharax. Tan waa sax, farqi waa jira runtii. Tayada markaad leedahay su-aasha ah magaranaysaa tayada, farqi ma u dhexeeya waxbarashada? Haa, u dhexeeya. Tayada macalimiinta waa soo wanaagsanaanaysaa, magaranaysaa, walow aysanba jirin teacher trainings institutions fiican oo macalimiinta tababareysa oo dawladdu ay leedahay, ama si bareefudaba lacag u qaata ma jiraan. Laakiin haddana macalimiintu dadaal ay sameynayaan, iyo ama seminaara ha noqoto ama wax la helaya ha noqoto, walow iyaga laftu iska yiriin, tayada macalimiintu waa soo fiicnaanaysaa. Macalimiin kale oo ajaanib ah baa timid oo sektorkan waxbarashada aad inoogu xoojiyo, wax fiican ka qabtay, oo magaranaysaa runtii inugu soo biiriyey aqoon iyo maarata cilmi. Adduunku dadka tacliinta waa la kala qaataa, waxyaabaha laisu dhoofiya ka mid tahay. Marka macalimiinta ajaanibta oo imaanaysa, ayaga laftigooda wax fiican bay keeneen runtii. Dee hadda manaahijti waa la habeeyey, haddaad Puntland egtid iyo haddaad Soomaaliya egtidba, oo magaranaysaa manaahij weliba casri oo child centered education waxa la yihahdo, in cunugu uu noqdo cidda mashiinka wadaysa waxbarashada oo buwaag si fiican loo soo daabacay, inkastoo macalimiinta aan lagu tababarin, oo arintaasi ay dhibteeda leedahay, baa la soo saaray. Aaladan internetka ah wax badan bay fududeysay waxbarashada marka dhinaca wanaagga loo adeegsado. Ma garanaysaa hadda deegaanadan Puntland waxaa ka jira maaragta education sector investment wax la oran karo, oo ah maalgelin baa bilaabtay. Dugsiyo lagu leeyahay 3 milyan baa ku baxday, 4 milyan baa ku baxday. Waxaa bilowday hadda qardhe iyo soonahaasan ka maqalhay, boardings bay leeyihiin ardada, computer iyo laptop. Marka haddii loo soo jeesto oo ganacsatadeen dhoofinta iyo soo dejinta xoolaha iyo badeecadu ay arkaan inu sektorkani waxbarashadu uu yahay sektor la maal gashan karo oo wax soo saar leh, inkastoo ay ku xiran tahay power purchasing ama awoodda dadku waxaan ma gadan karaan oo dadku xoogaa dee jeebku iska liito, haddana bilow fiican baa jira oo investmentiga ama maalgashiga. Waxaa kaloo jira institutionska ama mu'asasaadka waxbarashada, iskuulada iyo jaamacaduhu, iyo xoogaa qalabkan la yihaahdo education
teaching aids ama qalabka waxbarashada saacida laboratoryada library-yada hadii doon iyagu electronic ah ee tartamada ee waxaan doodaha dadka yani waxaan muuqda in book farabadan oo la soo keen dalka yani caas qalabkana waxaad moodaa in horumar fiican laga sameeyo marka farqigu waa horumar buu socdaa waana wanaagsan ogaantii intaan ka warqabo dhinacan Puntland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed